Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay waddo qorshe ay ku iibsanayso hubka meelaha fogfog wax ka gumaada kadib markii ay sii xoogaysteen hanjabaadaha ay kala kulmayso dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca dalka Qatar ayaa sheegay in hubkaasi ay uga gaashaan doonaan cabsigelinta kala kulmayso Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay afhayeenku inuu socdo wadahadal suuragelin kara in Qatar ay si rasmi ah ula soo wareegto hubkaasi. Waxa uu sheegay inuu iska gudbi karo dalka dal hasan yeeshee uu aad u yaraan doono iibsashada tirada hubkaasi. Waxa uu tilmaamay in dowladda Qatar aysan ka waaban doonin dowladaha doonaya inay farigelin ku sameeyaan madax banaanida Qatar. Nuqul ka mid ah hadalkii afhayeenka oo hadlay wasaaradda difaaca ayaa ahaa Qatar waa ay ka go'an tahay inay ka hortagto cabsigelinta kaga imanaysa dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka, cidna ugama gaban doonto inay difaacato madax banaanideeda. Dhinaca kale, Qatar ayaa dowladaha caalamka ugu baaqday inay isha ku hayaan danaysiga siyaasadeed ay wadaan dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.